kulankan oo loogu tacsiyeenayay jannada firdaws allah geeye jarnaal khaliif ciise mudan oo ku geeriyooday dalka turkiga waxaa kulankan tacsiida maanta gobolka isugu yimi wasiirada dawladda wasaaradda arimaha gudaha puntland maxamed axmed kulan gudoomiyaha gobolka bari cabdisamad yuusuf maxamed xasan abwaan iyo waliba ku xigeenadiisa taliyaha qaybta booliiska gobolka bari gaashaan la sare xuseen cali maxamuud iyo duqa degmada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaan waxayna alla uga baryeen in jannadii firdowse uu ka waraabiyo marxuum khaliif ciise mudan waxayna si gaara tacasi ugu direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday gaar ahaan shacabka soomaaliyeed ee puntland wasiir hore jenaraal khaliif ciise mudan oo ku geeriyooday dalka turkiga oo maanta naloo soo sheegay geeridiisa ilaahay ha u naxariisto waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ummadda puntland eheladii iyo qaraabadii runtii khaliif ciise mudan oo aan muddo badan soo wada shaqaynay wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan wuxuu ahaa nin deeqsiya wuxuu ahaa nin runtii ummadda puntland xubin weyn kaga jiray oo xubnaha ugu horreeya runtii qof kasta waa dhimanayaa waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aada maantay nagu timi geeri runtii aada u culus geeridu waa lama huraan qof kastana wuu dhimanayaa laakiin geeridu waa kala naxdin badan tahay si gaara geeri aan uga naxnay jenaraal khaliif ciise mudan ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga barayaa in ilaahay naxariis janno ka waraabiyo qoyskiisii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii labadiisa xaas iyo caruurtiisiina ilaahay uu samireeyo iman ka siiyo aamiin baan leenahay iyo shucuubta reer puntland dadka gobolka bari gaar ahaan magaalada boosaaso geeri xanuun badan bay ahayd jenaraal khaliif wuxuu ahaa halgamaa usoo halgamay ummadda reer puntland usoo halgamay gobolkan iyo magaaladan dagaalo badan usoo galay ilaahay u naxariisto khaliif ciise mudan nin jenaraal u ahaa nin caanoo puntland oo dhan iyo soomaaliyaba laga yaqaanay gaar ahaan gobolka bari waxaan leenahay allah u naxariisto naxariistana ilaahay uga baryaynaa waxaan dhammaan leenahay ummadda puntland oo dhan samir iyo imaan allah ka siiyo gaar ahaan ummadda gobolka bari waxaan leenahay samir iyo imaan allah ka siiyo waxaan sii leenahay gaar ahaan bahda ciidamada oo jenaraal ahaa oo in badan uu ka soo shaqeeyey in badanna ahaa wasiirkii amnigana uu soo ahaa iyagana gaar ahaan waxaan leeyahay samir iyo imaan eelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii saaxiibadiisna waxaan leeyahay samir iyo imaan allah ka siiyo waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehladii iyo bulshoweyntii soomaaliyeed uu ka geeriyooday ilaahay ha u naxariistee jenaraal khaliif ciise mudan oo ahaa xaliyey soomaaliya oo puntlander ah oo xuquuq badan ku leh puntland wax badanna ka soo qabtay waxaan leeyahay ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo kitaabkiisana midta allah ka siiyo ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waqti aan sidaa u sii fogay saacada ka hor ah waxaa geeridiisana loo soo sheegay jenaraal khaliif ciise mudan ex jenaraal khaliif ciise mudan oo ahaa nin aada iyo aada qiimo u leh waxtar badan bulshada u leh wax badanna usoo qabtay qarankii soomaaliyeed markii laga soo bilaabo ilaa tan hadda la joogaho puntland oo gaar ahaan puntland geerida ku timi jenaraal khaliif ciise mudan ayaa si guud ahaaneed waxaa uga tacsiyeeyey shacabka soomaaliyeed gaar ahaan puntland waxaana la rajaynayaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland sida mas-uuliyiinta gobolka ay qorsheynayaan yuusuf maxamuud s b c boosaaso anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir